ugu horreyn horta waxaa u jawaabayaa naagtaan la leeyahay nimco fudud naayaa nimco fududay nagruuma waxaada afka u goosan nagruuma waa fanaanad qaran fanaanad qabiil ma aha faarbuuto adoo kalaana ma aha ma fahamta haddaa fanaanad qaran aad tahay ama aad tahay saxafiyad sharaf lehne universal lagaama soo eriyeen midda kale universal Somaliland hadda ma lahan Muqdisho laga leeyahay maxaa ku geeyay xaafad uma wareegtaa tir wareega kooda horta adaa bilaabay tan xidigaha geeska annagu fanaanin waa leenahay reer Muqdishaana dad la yaqaanana Soomaali baan nahay ma fahamtay waxa noo keenane waa lacag la'aanta ay Hargeysa ku soo arkeen baahida Hargeysa taaliyo basaaradda taalo halkaan keentay Muqdisho Soomaa nimcaan intuu yimid oo lacag ka arursaday umar labaad uu ciir kaale reer Muqdisho beesadu agtaa laay oo haddana soo wada Muqdisho noogu keenay si sharaf lahaan u soo dhaween ama xirta ama soo deysta adinkaale laakiin annaga afka hana goosa afka balaaya ha ku goosatay qabiil kaligiisana qaran ma noqdo Muqdisho leenka leeyahay Muqdisho idin dhashay Muqdisho idin amrin ama idin fasixina qaran ma noqonaysiinbo waxa ku soo hart naag weyn baa tahay caruur baa leedahay ilmaha yareeraa meesha soo dhigaysa adoo madax qaabna horta marka koowaad dadka waxaad afka u goos horta adigu is astur anaa daa reer Muqdishona mid hore soo hadlaysan waxay tir maxay shareerada u xirtaan markay soo jawaabayaan waxaan u shareerada u xiranaa ilaahayna ka cabsaneena reer Muqdisho dad asturan weeye 70 jirkeena tusbaxo heestaa adinka 70 jirkiinuna wootunta woona qayilaa 7 jirkiinuna woo qaawaya 7 jirkeenuna xijaabo wata ma fahamtay nagruumana ha ku soo dhicin afkana ha goosanin reer Muqdishona ha galaafanin isku laabta Somaliland ee isciliya xaafad uma wareegtaa dhahdee xamar yaa laydin ku arkin go'aan yeesha dad iska adag noqda idiima soo socnaa bal adinku isxaliya waata 24 saac idaacada qayladiina ka soo yeeraysay faarbuuto adoo kalaana waa loo jawaabaa nimco fududay sharmuuto adoo kala waa la yaqaanaa nagruuma waa naag qaran waa fanaanad qaran waa fanaanad qiimaysan adoo kale oo dhilaana ma ahanaan ku ee haddaba is sax